gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Ceerigabo ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka taasoo wajigeeda hore u socon doono muddo ku siman 15 casho gudoomiye ku xigeenka guud ee gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland injineer Axmed Cismaan Xasan oo ay weheliyaan gudida doorashooyinka heer gobol iyo heer degmo iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee magaalada Ceerigabo waxaana uu gudoomiye ku xigeenka halkaasii kaga waramay sida ay diiwaangelintu uga bilaabantay guud ahaanba gobolka iyo degmada Ceerigabo waxaanu saaka soo kormeeray goobihii diiwaangelintu ay ka bilaabmaysay maxaan ku leeyahay magaalada Ceerigabo oo dhamaantoodba u socda maxaan ku leeyahay sidii qorshuhu markii hore ahaa oo ay dadku isdiiwaangelintooda ay bilaabeen arrintana si fiican u nabadgeliya dhammaan ba ay nooga bilaabantay goobihii maxaan ku leeyahay sanduuqyada la geeyay waxaan baan ku boorinaynaa oo leenahay bulshada diiwaangelinta way bilaabantay way la isdiiwaangeliyo dadka isdiiwaangelinayna horey baynu u sheegnay qoob walbana way ku dhegan tahay wadarkaysaan oo tilmaamaha diiwaangelinta loo maray oo dhanna waxa tilmaamaya boordka iga dambeeya ayaa tilmaamaya waxaan leenahay si nabadgelyo ah loo maxaan ku leeyahay loo la isku diiwaangeliyo qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo oo hadhow wax doorto ama la doorto waa maanta ayuu jaanis haystaa intuu berriis odhan lahaa maalintii waan haleeli waayey maalmo fara badan bay goobtan sanduuqani ku ooli doonaa degmada Ceergaabo gudaheega waa 3 goobood saddexdaas muddo badan bay ooli doonaan laakiin haddii cid iska diiwaangelisa la waayo degmadada ma sii ooli doonaan meeshaasi waxaa loo bedeli meel kale oo ay bulshadu maxaan ku dhahay joogto waan ku rajo weynahay in dhammaan dadku maanta waa maalintii horeysay oo kolleyda qarbaqarbaduna meesha kama maqna waxyaabaha yara yara cillad farsamo nagu jirana waynu ka saari doonaa insha allahu waxaan filayaa maalmaha soo socda in kuyuuga iyo laynka loo galaya isdiiwaangelintu oo intan ka sii badan doono bulshada waxaanu leenahay waa jaaniskii laydin keenay ka faa'iidaysta dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Nuur Faahiye oo xisaabta qaranka u qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanlan Sare Saleeban Ducaale oo Baxle saaka oo 28-kii bisha ah goobihii muxuu ahaa degmada Ceerigabo iyo guud ahaan gobolka intiisa badan saaka muxuu diiwaangelintiisii waxay uga socotaa qurux badan sidii loogu talagalay si habsamiya fariinta iyadu waxa weeye haddaanu task force-ka commission kala shaqeynaya waxa weeye dadku inay isdiiwaan geliyaan tartan baa jira gobollada ah gobolladii baa lagu tartamayaa gobol waliba wuxuu isu diiwaan geliyay buu hadhow wixii faa'iido iyo wixii khasaare baa ku helayaa dadka goobaha fog joogana waxaan ka codsanaynaa in fursada maanta ay haystaan ka faa'iidaystaan inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool iyo ciidda shaqaalihii commissionka halkan shalay ka ama baxay 7-kii bisha ciidamadii la shaqeynayay dhammaan mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad goobaha tagtaan ugu shaqeysaan dadka sidii ama amiirta gudoomiyaha commissionka gobolka gudoomiyaha commissionka heer qaran ee halkan maraya idin soo faray waxaad ku codsanaynaa inaad ammaanka ilaalisaan bulshada gobolka Sanaag dhammaantiin waxaan leenahay wacyigelintaana inaad xambaartaan oo muwaadin kasta ka dhaadhicisaan siduu kaarka cod bixiyaha u qaadan lahaa وعبد الرزاق حاج احمد 40 قرن كصومالي لا ارقابه